ma dhici karayso, xaaraan bayna ka tahay. Marka waxaan nin sheegayaa mesaajkaas waa mesaajkii u dambeeyey Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu ciise u dirayo madaxweynaan hayo, madaxweyne noqonayaayo. Warartu waxaa ka horeysa intaan madaxweyne noqon, il faut que je sauve mon pays et mon peuple. Ladan Cusmaan Faarax waakaas waa abo nin bay noqon kartaa, abo waa Islaan, abo waa nin, abo waa Islaan, laakiin de waa qulunka aan sheegayo meedhan, waa qulunkii Itoobiya ka yimiday, ka yimiday maaragtay Somaliland. Waa kuwaa waxaa madaragtay weliba sekie triste et malheureux oo la yaab leh, dhalinyar, dumar yaryar, hooyo iyo aabba oo dhalinyara, les plus extrémistes, les plus grands criminels dans les réseaux sociaux, ce sont des jeunes, ce ne sont même pas des hommes âgés ou des femmes âgées. Ce sont des jeunes, ce sont des jeunes qui sont les criminels. Mid ban ni chéri. Ladan Cusmaan Faarax waxa Mareykan jooga, waxa Canada jooga, waxa Belgium jooga, waxa France ku nool iyo meel kastaba. Ballan baan nii sheegnay dowladda cusub markay dhalato inaan dowladahaasoo dhan inaan aan ka codsanayn inayna soo celiyaan. Ballan waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jibuuti, Canfar iyo Ciise, haddaad Ilaahay taqantiin, s'il vous plaît, war videoyada noo duuba, s'il vous plaît. Waa nii sheegayaa, wuxuu nila hadlay waa Suldaan Cabdalla Dabarkaale, gardez les vidéos, videoyada duuba ragga extremistka, ragga maarata qaatiliinta ah, ragga Ciise iyo Canfar waxay doonaan noqdaan eele hala dilo, hebel hala soo gowraco, hebel hala googooyo, kaabaa laga argoosto. Waxaa naga codsanayaa s'il vous plaît enregistrez les vidéos, gardez les vidéos ou archive tous les extrémistes. Barre, Goulal, Djita, Nabadid, Mohamed Awale, dhammaantood. Fosia madaragtay Fosia Qurun baan ugu yeedhayaa, Fosia halgan maayo, waa Fosia Qurun, waa guddaafad socota. C'est une cadavre vivante, une femme complètement mais cadavre, mais waanta oo waalan oo ciyaala suuqad gaboodee oo quruna oo guddaafada ya habeeni maalin maarta iyadoo Belgium joogta oo ku socoto dawo ki gravement malade ya haddana ka hadlaysa waxay disho iyo waxay gowraco iyo waxay soo argasto subax iyo habeenba. Cajaladaha duuba reer Belgico, cajaladaha duuba immigration belge u dhiiba hala soo masaafuriyo Jibuuti hala geeyo. Ha Fosiyeede cajaladeega duuba immigration Belgique geeya hala qabto hala soo masaafuriyo Jibuuti hala geeyo, dadka la dilayo ha loo geeyo ay sheegayso, ama Itoobiya la geeyo. S'il vous plaît, wayaleen reer Belgique iyo reer Canada iyo reer maarata America iyo reer maarata Francis, howlgab baad gasheen inaad maaragtay aad duubtiin ood cajaladaha duubtiin. Xaq baa loo leeyahay geeya maaragtay maxkamadaha Faransiiska, Belgiumka, Ottawa, geeya maaragtay Mareykanka, u dhiiba maaragtay sayada FBI-da, u dhiiba halkan London, u dhiiba MI5, MI6-ka siiya maxkamadaha, u dhiiba cajaladaas. Extremistka, criminalka, réseau sociaux-ga waa in la soo dhigaa oo la duubaa. Fosiyada haddaanad ka masaafurin maaragtay Belgium, waxa weyaan dad batidin. Ninkan waxaan la hadlayaa walaalkaya ee Cali Dabarkaale, yaan la hadlayaa Cali Dabarkaalow. Habeeni maalinba adiga televisionka soo gala, waa adiga maaragtay Fadxi Bukaco ka soo hadla. Maxaa naga qabtay maaragtay, ii sheeg muxuu ahaa maaragtay ururkiina organizationginu inaad maaragtay cajaladaha Fosiya ee habeen maalinba maaragtay leedahay waxa la dilo hala gowraco. Pourquoi vous l'amenez pas à l'immigration? Maxay ku joogtaa Canada ina Belgium? Waraaqadaha maxay ku qaadatay? Ma Jibuuti bay ku qaadatay? Ma Soomaaliya ku qaadatay?
هذا سومال كوكاتي إن باسبور كرديان نسوي ولا كذا كذا كلام أو كوفكي بنشيغ ولا كذا كذا يا كسوة كندا أو ستاتس أوني أو فرنسا celui qui a menti sur son origine ولا كذا كذا يا en plus مرتي ولي مركي أو ريزو سوسيو ناقي ينبا أي مدرة تروح أكشيغ يا مركا علي دبر كلو ده محكمة جاية أو قبطة قبطة أمسية أو مرة جيبوتي جاية إن عمر قالوا جاية أي ما كجعش أي لا الدولة دي جيبوتي اسمع عمر قالوا وابقوا قالوا جيبوتي جاية هدات سمين ويدين أنا كاسمين هنا وانسوينا وانسوينا لكن وحن لا إكستريميسك ريزو سوسيوغا أجل ده هو هيسين قبطة أو دوبة محكمة الجاية نمبر 1 واحد كل بلاودين فوزي كل بلاوة فوزي كل بلاوة نمبر 2 ويجريان كوكرو إنجليزي غير جوغا والله هلي كرا والله دوبة يا الفول زامينيو دوان لو ام اي 5 اي ام اي 6 اي التربينو انجلي كندا سي باري نبدي كي البرتا سي سانكويل او سون لي افار او سون لي جيبوسيان Comment se fait-il que quelqu'un qui est au Canada et qui du matin au soir qui dit malgré il faut tuer, il faut se venger, il faut. C'est pas possible. وقوين ان بوف ديبيل وجري سيغا وجري سيغا سيتا ان كذاب الى مالادو او سنكم ديغري سيتا مالاد برر كان يوجغان براسن اي غوريل كوويك اي غوريل كوويك ايغا و بوكا مع نقض ياي عذر كان نقض الى مالاد كاني كلام مالت نبدل ليه مرو ياي المهاير مرو ياي وإلما يرفضوا وفويو وكسب حمار تكرس كرجع أوكي مدي توبي وحلو شيء يا جريني سين بقوا محلو قبل لاي محكمة ده محلو كن لاي نبديد محلو كجوا ما سومالي بكوجوا ما سومالي تجيبوتي بكوجوا هدو سومالي كجوا وباسوار كان ديان قاتي هلا جا قارو أو إيميغراسيون كان ده هلو ديو مسفيد فيه والله قبل جيبوتي والله قصة طول محمد عوال محو كجوغا الصومالي بو كجوغا بس جيبوتي بو كجوغا والله قبل السقرة جيبوتي والله صوتوري إثيوبيا لو توري مركبة نسكون منينا مركبة نسكون منينا رونتا إثيوبيا مركبة نسكون منينا جيبوتي مركبة نسكون منينا مركبة نسكون منينا كي اللي باحة يا كي ما دلت الحنية لي مركبة نسكون منينا حنية هنا إن تلفزيون قد كان ليسين حنية كل دي لكن ciyaartu waa gelin dambe iyo kubaddu waa Ethiopia iyo Djibouti ha kubaddu waa Ethiopia iyo Djibouti iyo Somaliland laakiin mid baan sheegaya ciiso in Umar Gelay iyo raggiisa iyo agentkiisa iyo mercenaryadu way dileen ciisa Djibouti baan la hadlayaa ciisa Djibouti baan la hadlayaa war vous allez perdre sur toute la ligne haddad mar dambe haddad أرتين من عفرة قبل عفرة الماء عفرة أول الجوا يا غكيس أول الدلاي أول الجرعي أول داوتين وواحد نسوى إلى هاي هو عادل إلى هاي هو عادل التوبي واحد كسرعة دبكاس يك هالجلي وانا قلنا نشيء نجيري واربقول سنة ضد بانكرنا يا إيش هبن كليات النبضكم وسيعن sincèrement والله عيسى هبان كلياتي نبات مو سوحن يا وي حسين حسين ابراهيم حمد مي سي نورمال ها سي تو بي ميم بورسيف مالتي افيك علي دبركالي ولي زوتر مالتي فوزيا نباتي او سون لي زافار مي سي انكرويام لو كندا سي ان بيي دو جوستيس سي ان بيي دو ليبرتي Les Amériques, l'Amérique c'est pareil, la Belgique c'est pareil, la France c'est pareil, ce sont des pays de droit. Comment est-ce possible que
quelqu'un puisse venir ici et parler de haine et de crimes mal ratés sans qu'il soit poursuivi. On a les vidéos. On a les vidéos. Et c'est tout à fait normal. Fouzia, il y a Nebedid, il y a Marat Mohamed Awale, il y a Barabi Waïs, il y a Kapta, il y a Marti, Djibouti Loso Safria, il y a Nationalité de la Kala. Et c'est où il dit l'entrée? Avec ce que dit Gayen, j'ai dit Yougoulel, Hebel Kabis Allah Katio, Baas Kalaka Katio, Hebel Hel Diri, War Is Magisi Wade. Alors, on a un salam, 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 on anuguna ballan baan u galaya sheekh abdullah bashir iyo sheekh abdullah god haddii la hayra inaan la shaqeyn doono ballan baan u galaya sheekh abdullah bashir any time what soo wici kartaa sheekh abdullah god aduguna saas leegabti waan la shaqeynaya laakiin se ballan baa iga go'an oo ii cadahay in taliska jabuuti ismaaciil umar geel inaan meesha aan ka toorayno waa ballan aniga المحكمة دي جوتوا بس راح أكتبها واتجريسين هاي هاي بيش كده فيسبوك أتكلسين موت سلطان عبد الله دبر كاري يا أتنت على السورة تي اللي تا أفجم بمقوضة اسمعينه ما تقول لي المحكمة دي جوتوا راح أكتب وانتربالو جيسين لكن والله قرنا هنا بين أمورتاي لكن وعم يدو يا هدان فرصة هلو إن أنتريس في جوت إن المشك قاعدنا حلال بيتاي diaspora djibouti sodo aderon ka ta diaspora djibouti adenen etiopia ya dahen naratay somaliland sodo isa djibouti we utala imak inay kaan oy anfarta djibouti ga anta qabsadan wax kale oo hare ma jiro oo djibouti sofeenaya djibouti wani shay isa etiopia weligi nabad kumu siixan isa somaliland نبض وحكو الساحدي إلا يسياد بري ما أنت أولو الباكة تاجم أولو الباكة تاجم الدياسبرا جبوتي الفوكون صوف جبوتي جبوتي وين بتبادينا إيانا بتبادين كرا وعيسو صوكع وعفر قاعدة عنده يسخب صدان ستو حبيدو هنقول هذا مركب ورانوغو حنسوغا يا أو كليهتي إن عمر قلوي ملقا يا صماع إنه عمر قال سيف عم بيمل غايا أنا أقول عن سوايا أو كرياتي فلسك أبي أحمد أو داقضة كبح بس ستو فلسك أبي أحمد أو داقضة كبح والله باني يقول دارتي ما أنت واني لحد لي وانا نيشي بلن باني يقول قالي إن أنجويت قلعي مرك بلن باني يقول قالي إن أنجويت قلعي هدوي لهيلا waxaan sugayaa on habeen iyo maalin ku duceysta oo Ilaahay ka barya Ilaahay uu iga qaad madarti Abi Ahmed Abi Ahmed markuu socdo reer Djibouti si fiican u dhageysta iyo Ciiso Ismaaciil Umar gelena uu socday abdoona abdiide isays afawarki isaguna uu socday Eritrea Cabdullaahi Farmaajo isaguna wuu socday la soo noqonayo haaraan bay ka tahay isagu inuu Umar Geele ku xirin yahay waa ninka inuu Umar Geele u hambalyeeyay sanke monda ma kaaban uu soo noqonayo anaga ninka inuu Umar Geele hambalyo u diray afriya fartag sinadood ee yiri mar shanaadkii waan kugu hambalyeenaya madaxweyne Ismaaciil Umar Geele ma kaaba Soomaaliya ku soo noqonay Ilaahay baan igu dhaariyay reer Muqdisho Ilaahay baan igu dhaariyay riyadahan war war dabaka amarte idil farmaajo dabaka waxay sheegaysay walaalka ka sheegayso ma taa walaalnimo ma wa qurun hajira oo tuuga oo lamid Ismaaciil Umar Geele oo doonaya xukunka litalisa inuu Soomaaliyana soo saaka dhigo oo sawna ilaaye maanta shanaad
shan jeer in la soo doorto xaaraan bay ka tahay, ma soo noqonayo. Warkaas wuu cad yahay. Extremistka iyo ragga maaragtay xajirka ee canfar maaragtay maalin walba maaragtay wax ka sheegaya ee waa la gubaya waa la gumaarayaa, ragyow war hala isugu soo dhaadhac maaragtay banaanka. Ha Itoobiya waa tan, Itoobiya waa tan, laakiin Itoobiya Itoobiyadii hore maaha, way bedeladay. Itoobiya cusubaa soo baxaysa, Itoobiya nadiifaa soo baxaysa, Itoobiya daacadaa soo baxaysa, Itoobiya mad aragtay nabadgelyo iyo dimuqraasiyad iyo cadaalad baa soo baxaysa ilaahay ka horti, alxamdulilah. Tigree malaa'ig maaha, tigree wuu khaldamay, tigree wuu khaldamay, amxaara way khaldantay, oromo way khaldantay, laakiin ragga beritoola imanaya xukunka Itoobiya waxa weeyaan geeska oo dhan bay nabad ka dhigayaan. Keli talis dambe xaaraan bay ka noqonaysaa. Constitutionka Itoobiya soo socda ninku lama moondaa ma dhaafayo, lama moondaa ma dhoofayo. Eritrea saasi leeg laba jeer soo sharxi karaa, Soomaalina saasi leeg, Jibuutina saasi leeg. Taas Maraykanka uma raacaynaa, taa Maraykanka iyo taa Faransiiska unbaa raacaynaa. Constitutionku waa laba moondaa, laba moondaa oo shanshana setu way dhammaatay. In cumar geelena ballan baa niigu qaadnay isagoo ka tinadaysan, isaga iyo tuugiinta la joogta iyo khaatiliinta ballan baa niigu qaaday inaan gabood geenayno, gabood inaan geenayno. Ballan waxaa niga codsanayaa ciisow canfaray, ciisow canfaray, ha taabsanina, ha dilina, waxa u geysanina. Maxkamad baan marinaynaa, waxaan doonayaa indhahayga inaan ku arko ood ila aragtiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggaas oo maxkamad la keenay Jabuuti. Ilaahay baa nagu dhaariyey, ha taabsanina. Dhammaantood iyo magaceedii Khadra Maxamuud ku magac dheer maxay u bixisay magaceedii ya Fatxi Bukaac, maxay u bixisay magacii baa iga baxay Fatxi Bukaac, magacii baa iga baxay Khadra Maxamuud Xayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyaduna intaasoo gacmo oy dhiig bay gacmaha ku leedahay, waan ogahay waa hooyiyo, waa tani kaliya war waxaas ka baxa. Gacantaan ku haynaa, gacantaan ku haynaa Khadra intay dadishay, intay Ismaaciil ay wax wala gumaadeen oy sumeeyeen ay baabi'iyeen, gacantan ku wala haynaa. Marka waa in maxkamad la keenaa, maxkamaddu waxay ku xukunto yaan u ogolaanaynaa. Waa ballan annako wax walba miiska soo dhignay. Marka fadlan ha taabsanina, ha dilina, dhagax yara ku taabsanina. Qabta gabood baan geenaynaa, latina fuad gabase iyo inta marka dulmiga ku xidhan dhammaantood waan soo sii deynaynaa. Abaalmarinna waan siinaynaa, abaalmarinna waan siinaynaa. Hadday noqoto qaranka Jabuuti etat parallel, merci diafara etat parallel. Marka waa kaas kan waxaan nii sheegaya. Ciise Itoobiya waa fidna wayaasha dabka shiraya Jabuuti, waa ragga canfarta gugmaaday ee googooya waa iyaga. Sababtoo ah qofku markuu daacad yahay, qofku markuu nadiif yahay, wuxuuen dhibta loo geystay Itoobiya. Hadduu ciise hadduu ka Itoobiya hadduu daacad hanaa, wuxuuen isaga oo Jabuuti aanan gumaadin yuu maxkamadaha iman lahaa, yuu adduweynaha la hadli lahaa, yuu madaxda oran lahaa canfar baa gumaaday, canfar baa taa igu samaysay ilaa arka. Maaha madaratay inay yidhaahdaan canfarta Jabuuti aan ka argoosanno, canfarta Jabuuti aan gumaadno, canfarta Jabuuti aan dilno. No, no, waa khalad. Ciise lagu baabi'inaya in Cumar Geelle ka dambeeya waxaan oo dhan waa qorshe uu dhisay, waa qorshe la diyaariyey oo la wado Ismaaciil Cumar Geelle uu rag iyo Xasan Madoobe iyo Zakariya iyo Maxamed Jaamacay madaxa gashadeen
afar baa laga qaadayaa tijoore, afar baa ubax laga qaaday, waa afarta tijoore iyo ubax iyo dakhl iyo jabuuti iyo cabdisamiix, annakoo walaala, annakoo isjecel yaan meel kastaba ku noolan karnaa. Waryaada hel war maskaxdii bay igu jirtaa. On a pas besoin de tuer si aan walaal ku noqono. On a pas besoin de voler si aan walaal ku noqono. On a pas besoin de mentir si aan walaal ku noqono. On n'a pas besoin de torturer si aan walaal ku noqono. Non, anigu haddaan madaxweyne noqon lahaa intaasoo sinadood wallaahi baa nagu dhaartay ciisiya cafar iyo geesko dhamma nabad ka dhiglaha, wallahi baa nagu dhaartay. Cafar iyo ciiso isjecel, cali samiix oo dakhl iyo tijoore iyo ubax isjecel, tijoore iyo ubax oo maaragtay cali samiix isjecel, yaan indhihiina nagu tusilaao shana. Laakiin cafar baan dilaynaa, cafar baan dhulka qaadanaynaa, cafar baan gumaadaynaa. Ood weliba ciisow ku faanaysiin, ood resolutionga soo galaysiin, garba ciise lagu dilay, garba ciise lagu gumaaday. War hadday jira iyo hadday dhacday bini-aadamku wuu khaldami karaa, dib way iman kartaa. Qori marka la qaato, dhul marka la sheegto, way iman kartaa. Laakiin raggii iyo dadkii aw mutacalimiintii ciise, ragga aamusan aw, aadan faarax aw, aw jibriil aw, aw madaratay kii madaratay in muxuu kii sojiig madaxda ka muxuu buureeye aw, aw buureeye aw alaale, aadan alaale aw, aw madaratay rayaale xamu, aw madaratay in madaxweyne ku-xigeenkii, aw madaratay xuseen buux ninka kula maaratay cafar dhiigooga yaan ka talabsan dhulkastaa ku qabsanay. Ecute, cafar war xuseen buux war ciiso maxaatiin marka waa kii etoobiya waa xuseen buux mise buur xuseen baan jecela oo london imiday oo dadka ugu sheekeenaya oo kule dhulkaan qabsanay dhul maan haysan ee cafar dhiigoodii baan ka talawsanay oo dhulkaan soo qaban dhiig baan maaratay aan ku qaadanay. Waar buur xuseen baa leh oo af soomaali ku hadlaya ood maqasheen indhihiin iyo dhigiin aad ku aragteen ood markaa cafarna maarata aad maarata wax ka sheegaysa mefuzeed fu waad waalatihiin magac abtina nagu yeedho maarata waa waxa weyaan waa xaaraan ilaahay maaratay abti saasoo kalaa maaratay ilaahay baan maarata aan ka magan sheegtay abtinimo sidaasa ilaahay baan ka magan galay. Buur xuseen oo kule dhul maan haysan ilaahiyo zeyla ciise dhulkuu qaato oo dhamma dhiig buu ku qaatay oo cafar dhiiggeedii buu ka talaawsaday uu ku faanaayo london isagoo jooga normalmon markaas in buur xuseen in la qabteehdo maxkamad la geeyeen oo la xidho oo london lagu xidho ninka saa u hadlaya. Buur xuseen maalintaas raggii duubay cajaladda inay qabtaan bay hadda maxkamad geeyaan kiibaa ciise maanta. Waryaadahen waa cafartu markay cafarta etoobiya markay maqayso buur xuseen oo kule dhiigga cafareed baan ku yaan ka tallaabsanay oon googoynay oon halkaa oon dhulka ka qaadanay ilaahay baa nagu dhaaray reaction cafarta maxaad mooyeysiin maxaweyaniin baad mooyeysiin maxaweyaniinta aad ku haysatiin jabuuti eed maa oo taashka u haysatiin yaad weystin kuwa etoobiya kuwa eritrea jooga yaadahen war dembigay ninkaa isku geystay ninkaa cafar isku dilay ninkaa isbaabiyey xadhiggii linugu xadhiggii maaragtay lagu jidaa lagu dildil ah adaa u geeyey cafarta adaa cafarta u geeyey miwi dilayta waa dad waalan weyaan markaaba maratay ogaaskiina qabanayn gandihiina ay qabanayn ayna ka hadlayn macnaato waruuxu waa dhagarqab dhiig gacmaha maarata ku wala leh. Faransiisku muxuu yidhaha kii dimo conson midka aanan wax ka hadal macnaato wuu ogol yahay. Qur-aanku muxuu yidhi ilaahay muxuu yidhi haddaad naceeb tahay ka hadal haddaad ka hadli karayn farta taag
هذا فرت التاي كريم عندها جبر جبر كسي يا مدى حلول هذا أنا كريم قلبي قال هي نيته كنع وروح يبا لقى ما هيو وروح يبا عيسى لقى ما هيو عيسى مركز حق يلا هو ولا مستك ويا اك مد با خلدم كرا او عيسى لا با خلدم كرا او عيسى صدح با خلدم كرا او عيسى وار امدن سدهو خلدم كرا او ان اسكو قبنين شري الياس با مرتي سوفرستي كارتيلا تي في الياس حسن كاريكاتوريست سيرو والله سدا عمو والله روحوا ورا نيغا ماها يونايتد نيشن كا يا قرال كي سو قرتو من دبا كعي سيدي سيدي كي حبشك عيسى مرتي كي كلا جيبوتي مرتي بشكل لورنا يا مرتي ابتغيها مدرتي سو واحد لا وينك اركعي اني عنان بيتونا يا مرتي الياس هذا رونتو شيغيسا معناته عيسو نيكي رونتو شيغا ابوي ديلان ابوي عيان ابوي بهدلان وروي عجيب وعجيب ومدن او مدرتي وما تدي مدرتي اسكو هيغيسا اون اس قبنين غبر اي اوري اي ابي ويلب ورك كباديها كي ميدي بدوغا هي كمارت متعلمك واسكو مسخ ستاب خيال انا جاي جنب او جوغي والله وبالله وتالله ما نلاه انا عرورته اي غبدهده وتا kasoo baxay asciita oo aadiis u socda yaan laba wiil oo yar yar oo midna wuxuu ahaa 14 jir midna wuxuu ahaa 15 jir 16 jir baa labaduba kalashnikov bay ahaayeen yaan dariiqa ka qaaday oo geenayay cundufo aan halkaas soo dhigayay waan la sheekaysto markaan la sheekaystay ii waranno siyaatiin ma fiican tihiin haa aduu yaa tahay markaa anagu waxaanay nin madaratay fuur laba inakuna anagu waxaanay xar laanahay hay kani kalena كان يكلم وافور لبه هاي ملي ورا بس يأتي بلوك واس لما نبض بقى ورا نبض مجرتي رجع عفريت بموليس هينا هاي ومحاس كويس هو حوا وشوادين وقرون وجدافت هاي هو ولما تقال بقى صعدة تقال ما هنا بيش يارا مارتي لما قبل نبض مارتي عن جور يعني وعلى اللي جوي والمير أو شنو تونجرة أو اللي تونجرة يا أنا كبابور كي دهديسي كلاشنكوف بوايستا او اي شيغي او يغله لبا غبدود او يريير او اري لا جوغان سو قبنون غورعنون ارغنا كا قادان اني غن ولاد لايو هدو وغان لاين انا عفري واخا كوما مارين واخا بدهي لوو دفتو انت والله ما نيغو دارنيا اسلانتيدي وين نخدي اسلانتيدي ودي وينا سلطان مارتي سلطان كا عوسا مارتي دلي غبن يرو تاي مدينة أحمد يايو وين نحري لما ذي عروض يا قرف اللي لما ذي وين مركبة قنجر سكتري ورامس ورامس وين نحري يدي ما هلا يسوع يدي ما هلا يسوع هدي هذا الشو واحد يرندو أنا مرتين إن الصومالي هين ولا ما يويلي را عرورة وان قبان كري انت عن قبتو ما رتي محكمة دان كاني كري وان قبان كري arintaas ilaahay baan ku daayay ilaahay baan ku daayay tuu wax ka saar dhici karay labadan wiil laba kalashnikov baa wataan anuu wax ma sidii labadii caruur ay la socota islaantaydi ma la socota waxba kuma labadan wiil inay kalashnikov ku tii qaadaan inay aniga caruurtaba noo la dilaan ay baxsan ay buurta galaan waan iska aamusay marka baan nimaaratay maxaad u disheen maxaad u dulayraadeen أبياش هي أبتلا ذي يا دردي هي عفرت جور جور عليه دشين أنا كنا وانك أرجو سنينا هل كابة مريسا أنا كنا وانك أرجو سنينا معناته ودجال يسي عفر كده هي بقول سنو بس وانسكا همسي لما ذي عروتها وان قالي وان الله هذي وحن لابت ما ذكتي وحن لاهي بقال تسكت داية وحنا مورد مهدلينا لاهي مرت أطوبت كان عرور باتين يا مع السلامة ماشي بندقي عنده فوق كركين وانا خصوصا إسلام تدوي أويدي
islaanteedii way ooyday, saaba u gerireysay laba caruura oo 15 jir iyo 16 jir iyo 14 ahaa oo laba kalashnikof wada, yaa iyagana maaratay gabar laba gabdhood oo caruura, yaan maaratay ariga ka soo qaadoon goorgooracnay oon ka aargoosanaynaa afartii ayayaasheeda maaratay dishay aw raggii ciise aw mutucallimiintii aw raggii wax wacdiga samayn lahaa aw kuwii kulaa maaratay khuruush baan tagnaayo iyo diin baan galnaayo muslim baan nahay aw ee ciise macnaata waxa weyaan waa toute une génération oo baabay oo maskaxda ka dhig ce sont des gens psychologiquement qui sont totalement détruits oo u baahan hôpital psychiatrique in la geeyo oo lagu duweeyo oon waxba haysan etoobiyana shaqadeeda maaha afar iyo ciise inay iskumaadaan waka waa raggaas etoobiya halkaas saas u galay oo noloshaa ku nool oo madaxdoodii buul xuseen oy dhiigga maaratay ku faanayaan iyo reyaalo xamuud oo maalin walba maaratay kula cafar baan gumaadaynaa waa ragga waxa jabuuti soo galay oo doonaya jabuutina inay gubaan ayayna gubayaan ciisay gubayaan sababtoo ah ciise iyo cafar iskuma dhigmi karaan ciise iyo cafar iskuma dhigmi karaan ciise cafarna soomaali dagaal kuma jirto soomaali weyn iyo shanta soomaaliyeed iyo war waxaa sheekadaas waa qarac ogaadeenka hadalkaysiin britol etoobiya haddii la kala baxo digjiga waxay ku dhawaaqaysaa republic of ogadenia ciise halkaa kusoo fadhiisay leedahay ciise halkaa kusoo fadhiisay leedahay haddaad doontid jibuuti gal hadday cafar ku doonayso warwarku waxaya war ciise wax uga dhow cafar oo walaal ku ah oo cafar oo badbaadin kara ma jiraan kuleen horaan nigu shawriyay war ciise oromo cadow buu ka dhigtay war ciise gadabuursi cadow buu ka dhigtay war ciise isaaq cadow buu ka dhigtay war ciise qolo uu maanta uu isku hadlayn karo oo etoobiya ku nool aba soomaaliya ku nool aba jabuuti xaaraan bay ka tahay yaana gaarsiiyey waa ismaaciil cumar geele iyo taliskiisa war imisaan nay sheegaya imisaan nala hadlaya imisaan wax na garansiinaya oon intaasoo sino nigala abti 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 nigala ood waxba qaadeen ilaahay waxaan ka baryay abtinimadaas inay dembigu tahay habarka abti dhiig gacmaha ku leh oo dhiig u haliilaya oo wax gooracaya ilaahay maarata abtigaas maarata ilahaygama soxo ilaahaygama soxo abtigaasoo kale ilaahay waxaan ka magan galay ilaahay waan ka magan galay marka waxaan ileeh ciisaha jabuutiyo ciisaha etoobiya wuu ku talagalay inuu ciisaha jabuuti inuu gubo ciisaha somaliland inay ciisaha jabuuti inay gubaan way ku talagaleen marka waxaan ileeh war ciisaha etoobiya meel laga soo daba qabto mar haddii ogaaskii uuna ka hadlayn mar haddee ganduhu ayna ka hadlayn oy maalin habeen iyo maalinba ay leeyihiin maaratay wax hala dilo hala gumaado oo hala gooraco yaa uuna ogaaskiina uuna ka hadlayn waa kuwaas khalaas kuwaas waxa weeyaan canfarta etoobiyaan u daynay canfarta etoobiya yaan u daynay laakiin annaku haddaan reer jabuuti iyo jabuuti aan ku dhalannay waar ciisaha jabuutiyow waar kacoo canfarta jabuuti isqabsada oo gacmaha isqabsada maaha kalgacayl gaara ood cafar u jeceshiin maaha c'est pour sauver les isaaq haddaad wax soobeyn kartiin ciisaha etoobiya lama soobeyn karo ciisaha etoobiya lama soobeyn karo shalay fruitka dagaalkii iyo fruitkii waxba kama jirin fruit ma jirin xaaraan bay ka tahay anaa beenta laygu kacsaday fruit ma jirin francis iyo ismaaciil cumar geli iyo xasan guuleed baa ka dambeeyey xasan guuleed baa doonaya inuu cumar geli inuu meesha keeno uu gabayo iyo marat muumin bahdoon aana rooble maxamed maxaamed ceelaabe raggaa in la gumaadaa la doonaya oo laga saara meesha oo inuu cumar geli laga dhiga madaxweynaha jabuuti marka waa in canfar la kiciyaa macnaata waxa weyaan
marka ciise la doonayo in la isku keeno afar baa la kicinaya oo ruwaayad oo been abuura la samaynaya afar meel gaadhaysana maaha waka faransiisna wuu ka dambeeyey taabuu inuu cumar gelo ku yimid uu madaxweyne ku noqday tii oo kale uu inuu cumar gelo uu baaba'ayo uu dhacayo uu afar iyo afartan sanood xukunka joogay yaa imika ciisihii etoobiya yaa iyo afar baa madaxa la isku geliyey si maaragtay jabuutina ay uga dhex dhacdo oo marka inuu cumar geele iyo ergiisu ay halkaas abanikay doonayaan oo iyagu ay dhigtaan oo reerka ah wax kale maaha marka taas yaa badbaadin karaa afar way imanaysaa haba dheeraato ha joogto laakiin way dhowdahay waanaga nin sheegay naga yiri aabbi axmed maalinta uu dhaco afar ma joogaysa jabuuti way soo galay inuu cumar geele way is arkayaan marka ciisaha jabuuti dan uma ah inay afarta etoobiya eritriya jabuuti in ay inuu cumar geele iska qaadaan inay iskaashadaan dan uma ah kadhow marka setrotan waxaan hagaajin karna iyo waxaan qaban karno faray ka baxaysaa maantay noogu dhowdahay oo ciisaha jabuuti ayna ogolaanayn ayna doonayn in walaalkooda cafureed lagu gumaado oo lagu gowraco oo waxa etoobiya ka dhacaya jabuuti lagu sameeyo ood indhihiina ku aragteen shari ood maanta ku aragteen xaaraan mar dambe inay dhacdo maaha mar dambe inay dhacdo maaha marka waxaan ileeh soomaali weynna waan la hadlaya soomaalina waan la hadlaya kulli waan la hadlaya waar mara ka noqda waar waxu inuu cumar geele wado mara ka noqda waar canfar iyo soomaali dagaala ma jirto waar canfar iyo ciise dagaal ma jiro waxaan waa laga dambeeyaa inuu cumar geela ka dambeeya iyo aabbi axmed waar ciisaha jabuuti ha iska qabtaan ciisaha jabuuti aamusan ee faransiisku uu yidhi kii diimo conson ninkaanan ka hadal diintuna ma fasixine wuu ku jiraa waa complice arrintaa beeneeya ka soo baxa soo kaca mar dambe xaaraan bay ka tahay in aad madaratay nin canfara ama gabar canfara ilmo canfara iyo aqal canfara oo la gubay inaad daawatiin xaaraan bay ka tahay in madaratay bulluqo iyo maaratay arxiba mar dambe inuu cumar geele inuu sameeyo xaaraan bay ka tahay waryaadeen kaca waa nin shalay waxaan kusoo gabagabaynayaa waan kusoo khatimayaa waa dardaaranka iigu dambeeyaa nin sheegay maalin baad xasuusan doontiin imalka anigu inuu cumar geele dagaal sidii meesha loogu qaadi lahaa arrintaas kaartadu way caddahay annaka iyo rag badan oo way noo caddahay hadday soomaali tahay iyo hadday canfar tahay lakiin mid baan nii sheegayaa oo aan naga leeyahay ciisow waar shalay axmed diin ilaahu naxariistay markuu muftaaxa nii dhiibayay uu canfar ka soo go-ay ee xasan guleed loo dhiibayay muftaaxa si nabadaa niigu dhiibnay oo jabuutiya inaan madaxweyne ka noqotiin afar iyo afartan sanood baad cadaalad dara nagu dhaqdeen waxaa naga codsanayaa ciisow muftaaxa nabadda waa ciisaha jabuuti baa la hadlayaa muftaaxa nabadda canfar gacanta ka gerida canfar gacanta ka gerida oo u daaya inay canfar inayna badbaadiso canfareen yar suga ninku raalliga canfar xaq bay u leedahay waa dhulkeedii waa dalkeedii waa magaaladeedii inay madaxweyne ka noqoto anugu waan u sharaxana haddaad anigay doonayn ka dhacami ka dhigta madaxweyne ha ka dhacami ee ismaaciil cumar geele la shaqeeya ka dhigta madaxweyne waa canfar aniga haddaad idoonayn laakiin mid baan ii sheegayaa canfar waxaa ku wanaagsan ciisoo gacanta ka gerida ciise wuu diiday ciise maaragtay wuxuu ku adkaystay sheekada etoobiya ka socota inuu canfar gumaado uu kuwa jabuutina gumaado canfar xaq bay u leedahay daw bay u leedahay sharciga u fasaxaya inay iska celiso sharciga adduunka u fasaxaya inay iska celiso marka intaabaan kaga baxayaa waana ballan waana nii sheegayaa aabbi axmed oo dhaca inuu cumar gelena wuu dhacay waana dhowaan way ninka arkaya tigreegii oo hormadii halkay ku socdaan
يسي أسعلان حاولي بكو سعلان إلهي خيرا كدغو إلهي ومد جبت هبب باديو وانيسو دعينا يا وانيسو دعينا يا لكن مرد مرضا به عيسى جبتيو وانيك عركا يا عاوة ندمي كو إيهوز بان نيله الله وانيعدي وانيشي حرام بكتاي نن عنفرة oo nin ciisaa oo reer jibuuti ah oo hortiisa lagu taabsan aduu dhimo marka hore adiga haa lagu dilo horta inta ka cafar la dilay adigu horta dhimo oo walaalka u dhimo taaban jibuuti ku badbaadin karnaa wa billahi tawfiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana jecelahay waana dhukaday ilaahay hana garab galo ilaahay hana garab galo marka ilaahay waxaan ka baryayaa yaa inuu ilaahay ducada inuu naga aqbalo inuu ilaahay ducada naga aqbalo yaa marka ilaahay ka baryayaa فضلا دعاء الى هي دعاء الى هي انو اقبله فضلا
waan ka xumahay waan ka xumahay in waan waayey markaa fadlan aanu ducayno ummadda inta dhimata ilaahay naxariisto inta dhaawaca ilaahay ha bogsiyo inta madaragtay bad qabtana ilaahay ha badbaadiyo markaa ilaahay anaga aqbalo ducada iyo faatixadaas faatixa إلهي أنا قاعد برو شهر قرية شهر قرية إلهي أنا قاعد برو إلهي ومديني يدل كيني يدل كم وحدي باتيسن يدبت السعطة إلهي أنا قاعد بدأني إلهي أنا قاعد تسمعي العمر قيل لي يتريس كيسا إلهي أنا قاعد إلهي أنا قاعد رب الله يتوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جيرو جوغا رجوتي عانتس غفصلا نولا هذا آمين.